dhagaxdhiga ee masaajidka aan u dhisayo sadaqad jaariye ah aabbahay xaaji cabdi cali muumin oo ku magac dheer cabdi qadhabo iyo hooyaday oo nool ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u siyaadiye oo la yidhaahdo hooye maryama cabdi. hooye maryama waxay ku magacaaban tahay dugsiga taxfiidka iyo daraasaadka culumta islaamiga ah. aabbana wuxuu ku magacaaban yahay masjidka. dhammaantiin aniga oo aan idinkala qaadaynin idinku salaamaya nin walba magaciisa iyo mansabkiisa waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. waanan idinka mahad celinayaa dacwadda iyo sharaftaa aad igu soo sharafteen inaad ka soo qayb gashaan. intaa marka laga tago si gaara waxaan ugu mahad celinayaa cid allaale iyo ciddii igarab taagnayd aniga oo aan hadda kala qaadqaadaynin oo gacan igu siisay in barnaamijkan iyo hadafkaygii ahaa inta aan noolahay anigoo aaminsan kubadda marka la ciyaarayo 90 daqiiqadood baa la ciyaaraa. wixii 90ka ka dambeeya waxaa la yidhaahdaa extra time baa la yidhaah. anoo aaminsan inaan extra timekii bini aadanku noolaa ku jiro haddana intaa inaan xaqiijiyo hadafkaa oo aan in badan caloosha ku hayay oo aan ku seexday oo aan ku soo toosay ilaahay baan uga mahad celinayaa marka u horraysa. marka labaadna cid allaaliya ciddii gacan igu siisay baan uga mahad celinayaa oo ay u horreeyaan reerka ama raaska reer cabdi qadhabo. aabbahay iyo hooyaday 13 bay dhaleen, 10 baa nool. nin baa maanta halkan inagala jooga maxamuud cabdi qadhabo la yidhaah. ninkaa iyo inta kale ee maqan iyo hooyaday macaan kulligood gacan bay ku leeyihiin waana iga gacan siiyeen riyadayda inay ii rumowdo oo aan maanta dhagax dhigo riyadii aan ku taamayay inta badan oo ah masaajidka aan aabbahay sadaqada ugu dhisay iyo dugsiga qur-aanka ah ee isagana aan hooyaday macaan oo nool aan u dhisay. halkan waxaa fadhiya adeerkay cabdilqaadir sheekh maxamed. waa ninka quree yidhi inankaa axmed cabdiye buu yidhi. inta kale odayga axmed cabdiye xaaji axmed cabdi bay lahaayeen. waayo isaga waxaanu saaxiib baanu noqonnay isaga oo nin weyna oo wakaaladii wararka ee soona ee soomaaliyeed u shaqeeya ayaanu saaxiib noqonnay. waxaanu iga caawin jiray markaan ardayga ahaa buugaagta la iibsado in anigu aanan iibsanayn wakaaladii wararka uu iga soo daabaco oo aan mar walba sito buug si wanaagsan oo dawladi soo baangaraysay oo ka duwan kuwii macallimiintu ay meelaha ardayda ka iibin jireen oo ka qurux badan. marka laydin leeyahay waa meeyarkii ugu horreeyeyna halkan aan maanta taagnahay iyo deegaankeenna dhammaantii ma garanayo waqtigii isagunbaa malaha garan karaya intay muddadu ahayd laakiin wuxuu soo maray muddo calankii aan anigu ku soo barbaaray ee aan ku koray ee waxaan ahay iga dhigay uu halkan ka taagnaabaa uu deegaanku soo maray. haba yaraada waqtigu waa waqtiga
waana dowladdii allaha u naxariistee maxamed siyaad barre. waa waqtiga aad hadda maqmaqlaysaan ee uu cabdilqaadir sheekh maxamed ahaa ninkii loo xushay in jigjiga oo xora oo calankii soomaaliyeed ka babanayo uu ka noqdo meeyarkii ugu horreeyey. marka cid walba waanu mahadnaqayaa oo walaaladay ugu horeeyaan, hooyaday ugu horeyso. waxaa kaloon iyadana u mahadnaqayaa raggii hadh iyo habeenba intii aan ku soo noqnoqonayay deegaanka hiil iyo hooba ila garab taagnaa, igu gacan siiyey, oo uu horeeyo hirgelinta mashruucan, oo uu horeeyo inankaan adeerka u ahay madaxweyne ku-xigeenka majlisul aclaha federaalka Ethiopia Sheekh Junayd Xamsa Yuusuf iyo inta kale ee iyaguna uu horeeyo guddoomiyaha heer deegaan iyo heer gobol oo iyaguna ah majlisul aclaha iyo ku-xigeenadooda iyo shaqaalaha oo dhan, oo uu ka mid yahay Sheekh Khadar Bashiir. waxaa kale oo aanan marnaba ilaaweyn oo aan mahad gaara halkan uga celinayaa walaalkay, marna saaxiibkay, marna suldaankayga, suldaan cabdirashiid, suldaan mawliid, suldaan awjaamac, oo isaguna mar walba i garab taagnaa inankaan adeerka u ahay. weli falliidh inanka kaleen adeerka u ahay. maxamed cali xaydar oo loo yaqaano maxamed amiin, si gaara ayaan iyagana aan ugu mahad celinayaa. waxaa kaloon u mahad celinayaa injineer cabdi maxamed aadan oo isaguna aan adeer u ahay, oo qayb aad iyo aad mug u leh oo laxaad leh oo libaax ka qaatay hirgelinta barnaamijkan aynu maanta halkan aynu dhagax dhignay. waa la ii duceeyey, aniguna waa idiin wada ducaynayaa kulligiin, waanan idinka mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. waxaanad iigu ducaysaan hooyaday in ilaahay caafiyo. caafimaadkeedu waa wanaagsan yahay, laakiin da'da ay maanta joogto kolley waa da' aan marka la yidhaah da'daasoo kale ruuxu markuu waalid yuhuu kaa maqan yahay ama haba kula joogaba, markaad tiraa caafimaadka ka waran, waa la gaboobayo juucjuuc lama waayo, laakiin waannu iska wanaagsannahay. waan wanaagsanahay bay tidhaahdaa hooyaday. wax xanuuna oo hadda ay la jiifto kuma ogi, ha la iigu duceeyo. abtiyaalladay oo aan jeclaa inay kelmad halkan ka yidhaahdaan, iyaguna howlo kale oo shara ayaa dhulkoodii ka taagan oo ay ku mashquulsan yihiin. iyagana in ilaahay qalbigooda burcadisu mariyo. waa dadkii lagu xaman jiray ee la odhan jiray waa reerka magaca Soomaaliyeed isugu jecel, laakiin iminka shaydaan baa ka dhex adeegtay. waan jeclaa inay halkan kelmad ka yidhaahdaan. haddii aanu ifuran abtigay Cali Baashe, maanta halkaa kelmadooda way ka maqnaan lahayd. wax kalena kuma maqneen, maskaxdoodu waxay ku maqan tahay murugo iyo dhib ka taagan deegaankii ay ka soo jeedeen iyo dadka ay ka dhasheen, oo in dhoweyd shaydaan ka dhex adeegtay. iyagana ha loo duceeyo in ilaahay nabad iyo walaaltinimadii ay ku caanbaxeen ee lagu yaqaanay ilaahay inuu u soo celiyo. abtiyaalladay ha loo duceeyo.
masaajidkan wixii laga odhan lahaa culimadii iyo madaxdii iyo odayaashii iga horreeyey baa ka yidhi anigu waxba ka odhan maayo taariikhdiisana dee in la iga sheekeeyo mooye halkan uma soo joogin laakiin waxaa la yidhaahdaa dhulka ilaahay kala nasiib badan bini aadanku kala nasiib badan dhulkan markii hore nasiibkiisu ma wacnayn laakiin hadda ilaahay wuxuu na solonsiiyey in uu noqdo buqcadaha dhulkoo dhan ba ilaahay baa leh ugu nasiibka badan ee adduunka ayuu maanta dhulkan aynu dhex taagannahay ayuu ka mid noqonayaa marka hadalka badin maayo waynu wada qadaynaynaa munaasabadda waxaa inoogu xigi doontaa inaynu halkan haddii ilaahay ilaa markaynu iska raacno aynu wada qada tagno awal waxaan islahaa hadalka waa la kala hambaynayaayoo barbaa xaggaa dee loo hambaynayaa laakiin waqtigiina waa iskuraya waanaynu iswada raacsannay marka haddii ay cidi iga dambaysana falyatafadal haddii kale asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu